nabaday kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada falanqaynta warka telefishinka CBF falanqaynta warkana waxaan ku soo qaadan doonaa dagaalkaas ee tirsaday ee u dhaxeeya ciidamada Israa'il iyo kooxda Hamas kaasoo 7 Oktoobar 2023 ka qarxay marinka qasa kadib markii subax hore lagu waabariistay in kooxda Hamas ay weerar jihooyin dhowr ah ay ku qaadeen xuduudka Israa'il kaasoo ay ku soo qabqabteen ciidamo iyo sidoo kale dad shacaba dagaalkaasi ayaa saameyn badan ku yeeshay dhinaca nolosha labada dhinacba ha u kala khasaare badnaadaan dhinaca shacabka falastiiniyiintu arintan waxa si dhow la socday wariye Isxaaq Cabdullaahi Isxaaq balkooran dagaalkan sanad jirsaday bal saameyntiisa iyo bal wixii laga dhaxlay waan mahadsantahay Xamsow aad baad mahadsantahay waana dhawahay sidaad sheegtay dagaalku iminka waxa weeyaan 12 bilood madax la galay waxa weeyaan sanad buura ah warbaahinta caalamka sidaad la socoto iminka coverage way ku sameynaysaa dhammaan wixii ka dhashay dagaalkaas haday noqoto saameynta uu dadka u geystay haday noqoto saameynta dhaqaalaha iyo haday noqoto wax mustaqbalka la filayo Xamse haddii aynu u kala qaadqaadno dhowr iminka tan ugu muhiimsan dabcan khasaaraha ugu muhiimsan ee la sheegi karo murugadana waxa weeyaan dhimashada dadka oo in ka badan 24,700 qof baa la leeyahay halkaas way ku dhinteen oo falastiiniyiin ah 16,000 oo waxa weeyaan dadkaas ka mid ah baa waxa weeyaan la sheegayaa inay waxa weeyaan caruur yihiin 6,000 baa marka ah haween waxa weeyaan caruurtaas waxa weeyaan waxa ka dhashay sidoo kale disability-ga dadka caruurtii waliba gaar ahaan in waxa weeyaan ama lugoodo ama waxa weeyaan madax go'a ama wax noocaas waxa weeyaan oo aan deel arag intii dunidu soo jirtay macnaha waa dagaal tii magaranaysay aad u maxay toole xusuuqiisu aad u daran yahay Xamsow 25,000 oo caruurtaas ka mid ah ama caruurtaas falastiiniyiinta ah ee qasa ku sugan ama midkood baa waalidkii dhintay ama labadiiba ay dhinteen taasina waa xaalad kale oo murugadeeda leh oo waxa weeyaan ay waajahayaan dadka falastiiniyiinta ah xagga dhaawaca in ka badan 100,000 baa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen dagaalkaas sanad ka socda 100,000 tiro yar maaha waa dad magaalo dhan degi kara moogta sidoo kale Xamsow 75,000 baa waxa weeyaan dhismayaashii qasa dhulkay galeen oo waxa weeyaan ay dhismayaal aad u burburay noqdeen oo madaficidaas iyo duqeymaha Israa'iil ay geysanayso ay baabiyeen dhismayaashaas burburkoodana dabcan dee dad baa ku hoos degana ama ku hoos noolaa halka laftirkeeda 10,000 in ka badan baa la gaadhsiinayaa dhimashada aan la ogeyn inay hoos jirta ha dhismayaasha la leeyahay dhismayaashii baa qabuur isku bedelay ilaa 2,000,000 oo qof oo noqonaya dabcan 900,000 shacabkii markii halkaasi deganaa way qaxeen oo wax weeyaan dee way ka yaacan meeshii maadaama ay ka socdaan duqeymo iyo dagaal dee aan caadi ahayn oo shacab loo adeegsanayo wax la isweydiin karaa daba Xamsow saad sheegayso dagaalkan Israa'il ma sii wadi doontaa oo ma sii socon doonaa labada dhinacba inu eegno intii awood ay u leeyihiin imika intaynan awoodda inaynu eegin bal kooran dadkii ku barakacay iyaga dadkii ku barakacay Xamsow dee waxa weeyaan waa tan meelaha qaar lagaga diba tagay ee lagu garaacayo waxay tolay meelaha qaar waxa weeyaan ay u barakaceen ay tageen ay u qaxeen ayaa lagaga diba tagay lagu garaacayaan isbitaalla hadday noqoto iskuulla hadday noqoto 80,000 iskuullada qasa waxa weeyaan dhulkay galeen waxbarasho iska daayay noloshii waxa weeyaan dadkii la yaacayaan moogti marka dadkan qaxay dhibaato kale sii wajahayaan oo meelaha ay u qaxeen waxa weeyaan kaamamka ahaa baa lagu garaacaya marka waxa weeyaan iminka haddii aynu eegno dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan waxa meesha ka dhashay iminka Israa'il haddii aynu si gaara Isxaaq Cabdullaahi istaagno dagaalkani uu sanad jirsaday khasaare fara badan oo dhinac walba uu keenay dhinaca ciidamada iyo dhinaca dhaqaalaha haddana si gaar ah bulud istaagno dhinaca dhaqaalaha iyo ciidamada bal muxuu dagaalkan sanad jirsaday u saameyntiisa uu ku reebay labada dhinac horta saameyn weyn buu Xamsow dhaliyay marka la eego iska daa bogcadaas dagaalku ka socdo ee dunida oo dhan Israa'il waxa weeyaan iminka dagaalka waxay wadaa sanad waxay la dagaalamaysaa wajibaad macnaha haddii ma aha dowlad haddana waxaa ka baxay sanadkaas sida la qiyaasayo oo warbixin CNN sii deysay waxa weeyaan sheegayso 4 bilyan
أو دولار فرتين بليون لعج يرمى هم وقتي ضماد كسنة كنا وحلا شيء يعني كل واني يصير لح تاني لح بليون وحكوس صعدة اللي بح أنا عادي هين شركة دي هي وينها عالم كيد جنا تلفيف قارب ضن كم إذا ويا عين قارب ضن ووي كعين وبران كراس بكو دعي دي مش وحكوس صعدة وحويان رجع لهن وحويان عدا يمر والبودران تهوى إسرائيل دي وحويان هدي مكا وسنة كلاس دي صعدة ما وسيد تقال غني سيد يا رادنا دي وحوي جاهزة حالة أضد درنا وحويان شق حتى شركة دي هي قارب شق عليه اللي ما يجري دينا عيدا كعدين ويجنا كل دي رجل بيت بده بيت عن إسرائيل روح لقيا وين أنا السنة ده أنا صوص على أنا وحوق النقطة لانك عيدا ك أما سنة دي ملتري لكن حماس محاكو داعي حماس لحدا بقول كيبا وحال الدلي تقالي هالندي دي فرتن كلية ما أنت فور ما هذا قالك بتشرع تحسنا وحيكو كيني كرتا لانك حماس طبعا ويقتان عن عادي الحين إنك استود إسرائيل أنا كريه حماس لا تقال ما إنه حسب الله تحل كنت عن تاعي حوتين تيو يقول هون كسوق راعية كا إيران أو يقولون محيه توليد وحنبا تغييريسا مركا إذا نحن أساسين أوران كرنا كوي وطنبين سامين تيليق بو دقال كان سنة دي جرس دي وكو كيني كرا مباركة دهه يسودو كلي دوني دبا وحو كيني كرا دي دقال عالمي طبعا إمكا ماشا إسرائيل وحي دو قيسي إلا أكتوبر لغا صوب لابو دي تلال بدن إلا فردلوي غاريان سوريا يمن لبنان اللهم صل على محمد ها ايران marka deegaan caalamiga ah isu beddela laga yaaba imin kadana dhawaan waxa weeyaan ruushku waa kan deemka soo siinaya lidki diyaaradaha yadoo laba baahin dhawaan baahid saacadii la soo dhaafay xagga kala masar ha xagga kala masar ba taagan marka deeniyo in loo kala baxo iraanna dehan jabaad diraysa wadiga arka een Israa'iil iyo deegaaladii diba taagneedna iyaguna waxa weeyaan xanjabayaan marka waxa macquul in la soo adeegsado waxa weeyaan nuclearki oo waxa weeyaan isla dhaco een gobolkuna duu ku kala qaybsan yahay duu ku kala qaybsan yahay saameynta ee dhalisana waxa weeyaan saameyn aadi ah ma nolosheena maanta inaga geeska Afrika ku nool bay taabanaysa dhaqaale ahaan iyo haday noqoto fikir ahaan iyo wax iyo waxa soo dhan adduun mahsan tahay Isxaaq oo ka sheegay gala qayb qaadanaya falanqaynta warka oo aan ku soo qaadanay xaaladaha ugu dambeeyay ee dagaalka sanad jirsaday ee Mareykanka qasa anigu Xamse Xayda ayaa Isxaaq waxaan ku dhaafayna sida iyo nabadgelyo ما شاء الله سودو هذا لا جانقاد شركه تيليسوم محمل وحي كو دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سو كلا غو لهين وا غوجي وا ايشا بليكتيدا انتو سو غدلنايو هذا البقم هاجر لي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها يو اونلاين جيمزكا هدبا محمل سو غشو غوريغاغا حفيزكاغا يو غوبتادا شقو فضلا نغلا سو خيري نمبركا غابن 121